calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamiso galayso qodob xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradku afka furtay isla markaasina ka hadlay xaaladda maalmahan la isla dhexmarayo oo ah ilmaha lagu xasuuqay dalkaasi Itoobiya ee tababarka loogu qaaday dalkaasi la tiriya midowga musharaxiinta mucaaradka oo warka soo saaray ciidamada la sheegay in lagu dilay gobolka Tigray midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujiyay xaaladda ciidamadii tababarka loogu qaaday ee la tiriya xilli ay maalmihii u dambeeyey waalidiinta dhallinyaradaasi ay muujinayeen cabasho aad u ballaaran iyo bannaanbaxyo xooggan afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka Ridwaan Xirsi Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in walwalka iyo walbahaarka la qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashoodii ka maqan yihiin ee dalkaas Eritrea la sheegay in loo qaaday saacadda Itoobiya lagu xasuuqay waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo cabashada ka soo yeeraysa waalidiintaasi oo walaac ka qaba halka ay ku dambeeyaan caruurtoodii la geeyay Eritrea kuwaasi oo la soo warinayo inay ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka dhacay sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ka jawaabo cabashada waalidiintaasi isla markaasina uu faahfaahin ka bixiyo halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi iyo xaaladooda caafimaad hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyay soo taraysay cabashada ka soo yeeraysa waalidiinta dhallinyarada loogu qaaday dalka Eritrea si loogu soo tababar oo ay la'yihiin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda beenisay inay jiraan ciidamo tababar loogu qaaday oo ka qayb galay dagaalka TPLF xilli ay ilo xog ogaal ahi oo siyaasiyiin caan ahi soo warinayaan inay ciidamada Soomaaliya ka qayb qaateen dagaalkaasi oo xukuumadda Abi Axmed Namaadka sanadkii hore ku qaaday maamulka TBLF si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa qaadacay arrintaasi isla markaasina ma laga yaabo 17-da cisho ee u harsan madaxweyne Farmaajo inuu shacabka hor yimaado isla markaasina wax walba oo ka qanciyo haddii run tahay iyo haddii been ay tahay dhinaca kale xog xasaasiya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo loo yeeray iyo wararkii ugu dambeeyay ee qabashada doorashooyinka ilo wareedi lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in amarka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la gaarsiiyay baarlamaanka Koonfur Galbeed kaas oo ahaa in ay si degdeg ah ugu soo laabtaan baydhabo dadka lala hadlay oo ay ku jiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in lagu wargeliyay in ay si degdeg ah ku soo laabtaan baydhabo si loo qabto kulamo baarlamaanka xog ay heshay calansida media ayaa tilmaamaysa in ay suuragal tahay in xubnaha ay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya xilli ay dood weli ka taagan tahay doorashooyinka Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu yahay shaqsiga keliya ee si dhab ahi u taageersan isla markaasina dartiis go'aan badan u qaadan kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba arrintani ayaa imaaneysa iyada oo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam uu dhowaan sheegay in Lafta Gareen uu wado dadaallo uu isugu keenayo dhinacyada isku haya doorashooyinka Soomaaliya dhinaca kale Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka oo ka shiraya muranka doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ahay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya kulankani ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka qaramada midoobay midowga Yurub iyo safiirada dalalka Mareykanka Ingiriiska Sweden Itoobiya iyo danjirayaal kale oo badan ujeeddada kulankani ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimka u leh xaaladda hadda lagu jiro gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka mas-uuliyiinta waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyad weyn u leedahay in wadahadal lagu dhameeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka taas oo ah xalka ugu habboon ee laga gudbi karo waqtiga galaguurka ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa gebi ahaanba ku dhigan doorasho inay dhacday isla markaasina waxaana la ogeyn marka 8da Febraayo la gaaro waxa dhici doona hase ahaatee mar haddii dadka ay sinnaadaan isla markaasina dastuuriga uu firaaqan noqdo ayaa laga cabsi qabaa qof walba inuu madaxtinimo sheegto si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo oo ilmo 4,000 ahay ku maqan iyo sidoo kale doorashooyinka uu dhinac u dhaqaaji la'yahay oo ku dhegan yahay guddiga doorashooyinka ayaa dalka xaalad cakiran geliyey madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo ka cabsanaya inuu shacabka hor yimaado isla markaasina oo si nadiif ah la hadlo si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa ku baaqaya madaxweyne Farmaajo oo waqti yar u harsan inuu shacabkiisa hor yimaado haddii uu naxariis u hayo 4 sano ka hor waxa uu yidhi nabadoon ayaa noqonaya iska dhaafe nabadoone xataa shacabka Soomaaliyeed uma quuro inuu telefishinka live ugu soo fadhiisto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya boqolaal hooyo oo isku soo baxay isla markaasina dalbaday in madaxweyne farmaajo fahad yaasiin inta ka hartay ciyaalkooda u soo celiyaan haddii oo alla yaqaano isla markaasina u ducaynayaan haddii ay soo celi waayaanne adduun iyo aakhiro ay habaar la daba joogayaan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxaa ka socda banaanbax rabshado wata oo ay dhigayaan dadka deegaanka magaalada oo ah kuwa caraysan una badan haween aada u waaweyn banaanbaxyaashani oo isugu jira haween caruur iyo dhallinyaro ayaa isu soo baxay iyagoona dalbanaya in dib loo soo celiyo dhallinyaro soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka eritreya oo qaarkood la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay dalkaasi etoobiya gebi ahaanba qaarkood la xasuuqay sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxa ayaa qaarkood taayaro waaweyn gubeeyey waddooyinka magaalada gaalkacyo iyagoona sheegay inay aad u xun yihiin sida ay carabka ugu dhufteen in dhallinyaro loo qaaday tababar lagu laayay dagaalkii gobolka digreega qaar ka mid ah banaanbaxyaasha u badan hooyooyin oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka soomaaliya ugu baaqay in dib loo soo celiyo dhallinyarada horay dowladda tababar ugu qaaday dalkaasi eritreya isla markaasina inta ka hartay ee nool ee u soo celiyaan haddii ay la yaqaanaan si kastaba dowladda federaalka soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe si weyn baraha bulshada loogu faafiyey oo lagu sheegay in ciidamo soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday eritreya ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka tigreega ee dalka etoobiya dowladda farmaajo uu hadlayay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya master dube ayaa shaaciyey in dana siyaasadeed laga leeyahay wararka la faafiyey isla markaasina la doonayo in la jahwareeriyo hooyooyinka soomaaliyeed isagoo arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay wasiir dube oo laga dareemayay waraaqad loo soo qoray inuu keliya ku hadlayay maadaama asiga bilooyin keliya uu joogo xilka isla markaasina horay uu dowladda federaalka soomaaliya uga mid ahayn ayaa iminka la aaminsan yahay in loo soo adeegsado oo keliya hurdana laga soo kiciyey isla markaasina la yidhi arrintani beenay si kastaba ha ahaatee hooyooyin waaweyn oo oynaya miyaa been ka sheegaya in ciyaalkoodii ay maqan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo waxaa loogu baaqayaa inuu shacabka soomaaliyeed hor yimaado haddii uu dan iyo xaajo ka leeyahay dhinaca kale afhayeenka al-shabaab cali dheere oo la sheegay qofkii soo sheega inuu helayo $500,000 guddoomiye sanyare oo abaalmarin u ballan qaaday ciddii soo disha sheekh cali dheere ama soo sheegta guddoomiyaha gobolka mudug ee dowlad goboleedka puntland cabdiladiif muuse nuur sanyare ayaa u jawaabay afhayeenka kooxda al-shabaab sheekh cali dheere oo horay u tilmaamay in guddoomiyaha sanyare uu jeediyey hadal gef weyn ku ah diinta isaga oona dagaalyahanada al-shabaab amray inay soo dilaan guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka puntland sanyare oo hadalkaasi ka jawaabayay kadib munaasabo baroor diiq ahi oo loogu qabtay gaalkacyo ayaa sheegay in cali dheere uu yahay nin dembi weyn ka galay ummadda soomaaliyeed isla markaasina ka dambeeyey weeraro iyo qaraxyo dad badan ay ku naf waayeen mujrimkii weynaa ee cali dheere ayaa ii soo dhaartay cali dheere geed hoostiisa ayuu fadhiyaa cali dheere waxaan leeyahay qaraxii shaamow dadkii ku dhintay ardaydii ku dhammaaday hargaha iyo saamaha 700 ee ku dhintay zoobe dadkii 200 ahaa ee ku dhintay x control wiilasha aad u qubaynayso waa kuwaas qaraabadooda ayuu yidhi sidoo kale wuxuu abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa $500,000 u ballan qaaday ciddii soo disha afhayeenka kooxda al-shabaab 2 million oo qof ayuu afkooda ku sheegay in la dilay cali dheere waxaan ballan qaadayaa ciddii isaga soo disha in la siinayo lacag $500,000 ayuu mar kale yidhi guddoomiye cabdiladiif hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii dambe al-shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso gaalkacyo waxaana kooxdan ay horay u dishay axmed muuse nuur oo ahaa guddoomiyihii gobolka mudug sidoo kalena la dhashay cabdiladiif muuse sanyare dhinaca kale ururada bulshada rayidka ahi oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka dalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ahi mudane cismaan tahaliil shaatax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka 2020-ka shaatax ayaa sheegay inka bulsh rayid ahaan ay wadaan dadaalo xal loogu raadinayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in xal midaysan laga gaaro doorashooyinka 8 Febraayo ee sanadka 2020-ka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka mudane cismaan tahliil shaatax oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in qodobada la isku hayo ay yihiin guddiga doorashooyinka soomaalilan iyo arrinta gobolka gedo isla markaasina ay ku baaqayaan in xal laga gaaro waxaan dareensannahay bulshada rayidka ahi oo
dhexaadka ah arinta inay hawshooda sii wadaan rajooyinka aan ka qabno waa in xal laga gaaro 8 Febraayo ka hor in laga shaqeeyo qodobada la isku hayo gaar ahaan saddexda arrimood sida arinta guddiga lagu muransan yahay arinta Soomaaliland iyo gobolka Gedo ayuu yiri gudoomiye Cismaan Shaatax ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la isugu yimaado shir weyn kale oo ay ka qayb tahay bulshada rayidka sida loogu wada hadlo khilaafka ka jira dalka iyo doorashooyinka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo wali ismari waa uu ka taagan yahay hanaanka doorashada dalka isla markaasina uu sii dhamaanayo waqtiga loo qorsheeyay in la qabto doorashada dalka Alan Sida Media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid